رحمة الله تعالى وبركاته سودوادا أم سبير سلمانتو هذا هو عصب تاي سبسكرايب كمال يلكن الفرو أصحابي سودوادا ما انتو حانو وضا برنامجان عادي هين إن شاء الله قير وحان رجينا إن تكفى إذي سدونتان سودوادا سودوادا مركلي ولا لا أقاليقا ملو الباجوبتين ما انتو حانو وضا وحي تاي كومنتيو إن شاء الله أتكهيلي دونتان جوابه وضا كومنتيين يوهو ريا وحي تاي ورد ورد علو وعلى ريحي عنقه يجو قلوعي محاتله سينة تدوه معلومات أيا لي ريحي جودة محلله أبايه وعلى ريحي يعني خوف أور له تهاي تدوه معلومات على ريحي كديبنا عنقه يجو قلوعي محاتله سينة هانتي عنقه دوك يجو قلوعي أوركا جنوية سجلك أكو جرتو waxaan ku dhigi lahaa hal toosiyo yaani dad yaqaan jiraan hadii aad xanuunku adkeysan karinna run ahaantii cunug soo qaloocdaa dadab oo yahay qalitaan waaye muhiimada waxa waaye cunuga hadoo dadab aheen waa la toosin karaa laakiin mar hadoo dadab noqdo cunugaas waxa waaye qalin waaye alaah ku fududeeyo qofka aad u tageyso ama isbitaalka aad tageyso ilmaha markii la riixayo isbitaalka la local fiirsada dadka qarkood waxay ku leeyihiin waa naqaana laakiin ma yaqaanan isbitaalada qarkoodna way sameeyaan dad ka saaya jiro oo ku takhasuseen ilmaha oo wareejinayaan umlisooyinkii hore oo waaweyn ahaayeen run ahaantii ayagana way yaqaanan cunuga markuu qalooco si tactical ah loo wareejiyo sorry markuu waxaan ku leeyahay walaasheeda qaaliga cunugaaga hadoo dadab naqday qalitaan waaye laakiin hadoo dadab ahayn waa la toosi karaa si aayara loo toosi karaa ilmaha sidoo kale qaloocitaanka waxaa keena in markaa kaciiso kale qaabdara ah oo istaagto markaa jiifto kale si qaabdara aad u jiifto ilmaha way kugu qaloocanayaan allah naga haayo inta soo martana allah subxaanahu wa ta'ala marka lama soo celiyo insha allah qeyd su'aasheena xigta waxay tahay miski axmed السلام عليكم أبايو إلا تالي وحان أهاي هويو أور له سغال بلود نواد أميستي إسبوعي لبادان كدر سبي فولنا ما أركو وحان ربئنان إسفوليو لكن ذاتك وحي ويكاديريه وانا هاليس ليقو دهاي معاتا ليقو سيني ولال قاليها وحان تلوكو قسين لها فوشا إنا تسكدسيد إنا لوقو فولي سببتان وحي تهاي الله سبحانه وتعالى خوف والبو وقتكو قرو بنانك كينا marka xoog wax lagu keen iyo wax xaq ilaahay ka imaadan isku hal ma ahan waxa kala si ogaata hadii ay ku fooliyan hata waqtiga ilaahay oo qoro loo banaanka soo baxa laba maalmo saddex maalmo ina fuulata laga yaaba marka cirbadaas lagu duray xanuun zaid way hadii daawo lagu ugu shubay sidoo kale hadii kaniin lagu isticmaalay sidoo kale marka inta booxan ku leeyahay ina iska dhaafto oo ilaahay tala asaarato aad iska socsocoto ay sadaqadaada aad badsato ay quraan aad isa saarto waxyaabahaas inaad sameyso aad isku dadaasho isdhaqdo istidirto caloosha aad nadiifiso marka walwalka iska dhaaf waxaa laga yaabaa uurka inaad qaadi markii caadada kugu dhacday ka bacdi inaad qaado marka waxaa ogaanaysaa inaad ku darsanayso 15 maalmood ama 20 maalmood haddii caadada ka dhaqata aad qaadana waxaa waaye 9 markaasaas u gasho 5 maalmo ka qaadanay waa dhalaysaa marka taasina inaad la socotiinaadi u fiican tahay teeni xigtaa waxay tahay insha allah abaay kala waaye haddii wiil hadda wiil ii joogo uurna waan leeyahay 4 bil ayaan marayaa ma soo arkin waxaan wado wallaahi alxamdulillah alo allaan tala saartimiya wuxuu isii ayaan habi ku ahay ilaahay wuxuu isii habi ku ahay dhammaanteena wuxuu allah subxaanahu wa ta'ala nasiya habi ku nahay laakiin waxaa jirto dad iimaan lehen oo mar walba jecel cunuga waxay wadaan mar walbana ay ka dawado maxaa la dhahaa korontadaas ilmaha daciif ay ka dhigtaa iskaanka badan mar walban sheegaa war 3 jeer hadii oo aad isa saarto aboosto 2 jeer hadaa isa saarto aboosto 4 bil ay ku bilaabayaan 6 bil waa la fiirinaa 9 bil waa la fiirinaa 7 bil waa la fiirinaa cunuga wadniisa daciif naqanayo marka waxaas oo kale waa laga fiican yahay inaa iska dhaaftiina aniga aan kasi lahay wiil ii gabar wax ka duwan ilaahay mana siyaa mar walba lagu dhaceystaa insha allah qeyr waa walaashiina masubeer commentigeena ugu xigaa waxay tahay assalaamu calaykum abaayo qofka markuu caruudo wax walba way ka suurtoodaa iyadaba
وإمو وناجن أنا جانا وأنا هباري بلاه الشغى أرو وهاي خوفك مركو وحنا خو حلبة وخوانا أفكيسة مركا أذي جانا وأوجا هاي وحول بحنا قاكا كينايو لكن تن أنك هات لها حي هيد إن مركي لو خوف وين يصير استان عيالك حقوه ماشي إن لسه جلني أذي وفي عن تهاي سبب تروح حتى أقل إنه مك أقل جودة يأذي إسكو أقل متهين إسكو حقنا متهين وحيابها هذيك كهات لي سنة أيق مفهم كران مركا إن شاء الله قير الماء سينبر وحافي عن أمانة واي إن لا يسكت عفافي عن أو يعني لا احترامه ما أنت مركي عنك إسلامات هذيك أت أت نحريس صميسو أت أجر جارتو بري كمالين عنك جاقو ضيع عن أو خوف بين أدنه قال المسلم بوحون نخضو يعني ونحريسنا مركا ما أنت مركي إسلامات عنك إسلامات أم أكو كورتو أم عايسو أم أجوكيسو كهاجنو ميلة أو خورن تاي مرك مر ولا بكاسنا نيدنا قلنا في عن هدي أديك ونول عنو جا قال لدي الحنون واي هدي أذو لما تلدي لنا أسيج الحنون دري مايو مرك لما أنت أنا بوح في عن إلما إسلامات دا عرقنا إن أقرقارنا سيدا كلنا دلمنا عنك دير عنك ديرين سي كان بير لو دلمنا إن شاء الله ولا شيء نمسوبير وحن الله هاي سود هذا مرك له كومنتي يعني حاجة بحيت هاي برك لوجها محاكينا قبل ولا شيء gabar walaashay aan la qabin ayaa lagu wax ka bararay gabar abaaye aan la qabin ayaa lagu wax gabar oo gabar aan lagu wax ka bararay run ahaanti gabadhaas sidaan filayo waxay ila tahay in vitamin D jirkeeda uu ku yar yahay hadii vitamin D geeda oo saawaya ama u fiican yahayna ha iska baarto vitamin C iyo vitamin A naftirkiisa ha baarto sababtoo ah inta badan qofka lagu wax ka bararo waxa keenay ama in vitamin D go ku yar yahay ama in wadnaha laga haayo qofka mar ala markii wadnaha laga haayana lugaha waa ka bararaa ilaahay ma u qaso in vitaminka in khata un allah u qaso sababtoo ah vitaminka do ka barar hadoo kuugu yaraado waxa laga yaabaa hadda dadka qaar kood jiis inay naqbaan ilaahay ma u qaso gabar waaye mustaqbal leh jirka wuxuu baahan yahay kuleel u baahan yahay inuu kuleel helo u baahan yahay sidoo kale in aaso socotana way fiican tahay marka insha Allah waxaan rajaynayaa inaad fahanteen gabadha salaasheen ee laga baaray in jirkeedu ku yar yahay vitamin D sidoo kale su'aasheen ugu dambeeyay ama commentigeena waxay tahay abaayo gabar abaayo walaalanahay oo uur leh ayaa dhig la'aan lagu sheegay marka 9kii ayay ku jirtaa waxaan dhahayn waan ku seexineyna oo dhig ayaan kugu shubeyna maxay tahay laakiin qof aan wili foolan fool khabari oo dhig lagu shubaayo iyadana way walsan tahay abaayo gabadhan waxaan leeyahay walwalka iska yareeso sidoo kale qofta haday xamilo tahay inta badan waxa lagu celceliyaa waxay tahay in cagaarka ay badsato cagaarka dhig uu soo celiya sidoo kale walwalkana ma u fiicna qof xamilo ah maxaa yeelay dhig inuu ku kaca laga yaaba teeni xigta waxay tahay qofta day xamilatay dhig la'aan heeso caadi way dhig waa lagu shubi karaa laakiin waxa ka fiican in ayada ay cunto kiliida eriga ah ama arisa oo taqaaniin sidoo kale koostada hadii Kenya ay joogto majiija ha cunto linta bambeelmadan cabitaankiisa ha basato beetroot na ha cabto tufaaxa cagaaran ha isticmaasho.